وسوق مقالة الجوهر أو حلي كان لقدري ما جود ديار جروب أتوحو كان حلي مال مخرة أي نوجهر سنيهين مال ماها فرحة عيد الفطر جا. ودبال دغه فرحه عيد ايا او باهن هليد نوبت يو ديغان شو ان لهن بركه يو وخي لميد اه بلسه خلغان وحا ديغانده دولت غوبليت كان نيرشبيله خاركود كا جيرا حالادو كلا دووان او فتاها دا اوغو هريسو او سامين كو يلاتاي حالادها سوق جوهر يو غبي اهان با ديغانكا ميد كميد اه غناصت دا مغالد جوهر ايا كا ورميا حالاد سامين تبان اي كا دلاتاي فتاها دا وبيغ شبيله إن إسكو عرنتا تولد إيو مقالة إن إسكو عرنتا تاسيو أح تولدو عكي إما ذا جوهر إما ذا مر وليبو وعالو قد قيان دادك تولد جوهر سيدا أوغي تولد هادف هاد كدع جوهر نوي كو سامين إسا جوهر نوي سامين إسا فرقوين أو دحي عيدي هار وحوي لبرقيس إحايين فتهاد مجرن روب ميقا مجرن عدان روب إيو عاسو قبصدي إيو فتهاد عاسو قبصدي سيدا أوغي وحوي لبقالي نقض iyadoo ay taasi jirto ayaa hadana dadka qaar waxay si wataan howlahooda caadiga ahaa ee ganacsiga suuqa deegaanka si loo fududeeyo adeegyada ciidda la isticmaalo si caruurta iyo dadka kaleba ay u helaan farxadda ciidda qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sicir barar ay sheegeen inuu ku yimid alaabaha suuqa anagana aan iideyno anagoo abra anagoo tuqo anagoo ilma waa kaas duwan yihiin awal qiimahoodu was hoosey hadana qiimahooda waxa kor ugu ciyay jidka xun oo la soo maray wax walba sicir bax kor u kacay laakiin hadda inuu soo dagaal laga yaaba isku bati wax wax gadanay ma lahan ciida ciida kala lamid ma ahan kolay alxamdulillah shukrulillah ilaahay wuxuu noo gadaana gadmaa kada nooc walba soo saareen ay nooc soo saartay 12 nooc ka badan ay soo saareen laakiin waxa soo saaray corona virus aan dhex galay dadku waxba iska ma haystaan rajooranaay biya hadan noo sii dheer alxamdulillah marka gadaal sabadii nabi yusuf allah ma sii een waxaan arkaa laakiin dadka maanta loo tirinaa dharka aan is dhahay dharkan dhar alle ile qaali waay maasha allah waa dhahayo dadkii maskiinta ahaa inay qaadanayaan ba arkaabo markeesha intaas ma laga yaa ganacsiga inoo fatahaada uu saameen uu ku yeesho kolay wixii ugu soo talagalay fasahaada koorteed aniga in wax saameyn aniga ahaan as igu yeeshanay ma jirto sababta ganacsigeygu dhan way idan yahay wixii dhan ugu soo talagalay waxaan hadda aan tabay ama hadda kadib aan u noqonaa ma jirto dad sicir barar sameynaya oo ganacsiga fasahaada ay faa'iideysan way jirtaa qiimihii shalay aan gadeena maanta gada kolay in waxba igu ma qasay kaas hadaan maxsan wax wali baqaali noqdeen xitaa maciishadii raashinkii wax wali baqaali noqdeen sidaa darteed raashinkii iyo kabihii way isaarin hadaan oo ah kabaan hadda $3 ciid hadda lagaday hadda $7 marayaan sida awgeed marka suuqa sicir barar aad weyn aa ka dilacay waxaan u sababa roomkii iftaahadii magaalada Jowhar oo ka dilacay Abuukar Ali Adaabe Abuukar yare Warbaahinta City magaalada Jowhar.